salaan kadib magacaygu waa Thaabit Cabdi Maxamed, magaca hooyaday waa Shamso Cali Tooxow, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxaan ahay aabe shan caruur leh. Inta aana u gudbin barnaamijkayga iyo musharaxnimada, waxaan rabaa inaan dareenkayga ku biiriyo inaan aad uga xumahay hadal jeedinta maanta, hawsha doorashooyinka, iyo wax kasta oo socdo in dadkeenna qaarkood ay jidadka ka xiran yihiin, isu socon karin. Sababtan oo maanta halkan aan u jeegno, waxaan Alla ka baryayaa inaysan nagu soo laaban mar kale annagoo hadal jeedinayna dadkeenna in ay dhib naga tirsadaan oo ay jidka socon karin oo ay ku dhib qabaan. Ilaahay idinkiisna waxaan ka baryayaa nagu soo noqon midaa mar kale. Intaa kadib waxaan ahay musharax madaxweyne u taagan inuu qabto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo taagan hortiina baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee mas-uulka ka ah masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin weydiisanayaa kalsoonida codkiina si aad iigu aamintaan sababaha soo socda awgeed. Ilaahay mahadii, waxaan fursad u helay qaranka Soomaaliyeed inaan ugu soo adeego saddex hay-adood oo kala duwan. Waxaan soo noqday agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan noqday kusime agaasime madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, halkaas oo ah halka aad ka arkaysid ahamiyadda ay leedahay wada shaqaynta, taabagelinta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Haddii ay noqon lahayd hay-adda maanta aan horjooga ee labada gole baarlamaanka, haddii ay noqon lahayd hay-adda garsoorka, iyo haddii ay noqon lahayd xukuumadda oo fulinta ka mid ah xafiiska madaxweynaha qayb ka mid oo fulin ah, taa waxay ii suurtagelisay inaan khibrad iyo waayo aragnimo u helo halka dalka looga taliyo iyo ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta hay-adaha kala duwan. Waxaan ahay qof system ku shaqeeyo, meel kasta uu ka soo shaqeeyana uga tagay raad la raaci karo, qof walbana tilmaamsan karo. Raadka waxaa ka mid ah maanta qof walba wuxuu maqlaa shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ilaahay mahadii, waxay ku suurtagashay markii aan ahaa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada oo aan suurtageliyey in xafiiska ugu sarreeya dalka uu horkaco furana u noqdo shaqaalaha inay noqdaan kuwa xaq leh, xuquuq leh, aanan lagu xadgudbi karin. Ilaahay mahadii, hay-adaha kale oo dhanna way dhammaystirmeen, shaqaalahana maanta waa kuwa rasmiya, xuquuq leh, laguna xadgudbi karin. Intaa kadib wuxuu Ilaahay fursad ii siiyey inaan Soomaaliya ugu soo adeego dhanka diblomaasiyadda. Waxaan noqday safiir ku-xigeen iyo qunsul safaaradda Soomaaliya ee Washington DC ee dalka Maraykanka, halkaasoo sidaan ognahay ah marinka ugu weyn diblomaasiyadeed ee dalka, oo aan ka soo fahmay halka ay ka liidan karto siyaasadeenna arrimaha dibadda iyo duruufta haysato diblomaasigeenna ku nool dalalka caalamka ee u baahan xog iyo sidoo kale kaabid dan walbaba ah. Intaa kadib wuxuu sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala fursad ii siiyey inaan dalkayga ugu soo adeego labadaas mas-uuliyad kadib, inaan noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taa oo iyadana ii suurtagelisay inaan ogaado, khibrad ka soo qaato daadejinta awoodaha iyo sidoo kale u adeegidda kuwa bulshada ugu mudan ee aan soo gaari karin madaxda. Sidaa darteed halkaa waxaan ka suurtageliyey, maadaama aan ahay qof system, in lagu shaqeeyo maamul wanaag oo aan raad fiican kaga tagay anigoo kaalin siiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, bulshada fursadna u furay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii ay noqon lahayd gabar iyo wiil, raadkaas wuu muuqdaa, ma ahan keliya mid hadal ku kooban. Sidoo kale maamul wanaagga ku aadan dhaqaalaha ee aan ka hirgeliyey gobolka Banaadir, waxaan maanta ku faanayaa farxad ii ah Ilaahayna i waafajiyey in markii ugu horreysay oo aan noqday duqa magaalada ee Soomaaliya, markii ugu horreysay aan u sameeyey weji Soomaaliyeed oo caasimadii ay matalaan, masiirkeeda u fariistaan Soomaali oo wada dhan oo aan qofna ka maqnayn. Taa waxay runtii dhiirigelin u qotay dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo ay u dirtay fariin dib u heshiisiineed, taasoo ah caasimadda dalka waxa ay tahay waxay ku dhisantay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku dhismi kartaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib marka aan intaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in idinkoo eegaya khibradda iyo inta aan soo maray iyo jiilka maanta u baahan inay hor u kacaan, in aad
idinka codsanayaa inaad igu aamintaan ama aad issiisaan codkiinna, idinkoo eegaya nuqulka hortiinna yaallo ee ah qorshe siyaasadeedka oo ka kooban oo la yidhaahdo toddobadaas hortebin oo kale ah, waxaa sal u ah dan guud iyo dowladnimo, waxaa jihayn u ah oo lagu shaqayn doonaa jiha cusub iyo jiil cusub. Waxay yihiin waa sharxi doonaa ilaahay idinkii. Toddobada waxaa ka mid ah toddobada hortebin: heshiis bulsho iyo nidaam dowladnimo loo dhan yahay, difaac qaran iyo amni buuxa, siyaasad arrimo dibadeed ee ku dhisan iskaashi iyo horumar caalamiya, nidaam dhaqaale ku dhisan suuq xor ah, cadaalad iyo garsoor madax bannaan, garowsi iyo go'aanka gaarid qadiyadda Soomaaliya iyo Soomaalilan, ugu dambayn adeeg dowlad iyo maamul wanaag. Intaa khibrada aan sheegay, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: ina allaha ya'murukum an tu'addu al-amanaati ilaa ahliha وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. آيات إلهي وحكوكو بيا ضدك إهلك وأه إن لودي لغو أمانية مسؤولية أو قبرة ذلك أو شقة ذلك قبنكر إن لغو أمانية سوك الإلهي آيات قرآنك وحكوشيك إلهي وحو البؤب هدي أي تهي مقل يأرقب وحو قرآنك سكوشيك إلهي marka aad cadaalad san marka aad xukun sameeyneysaan cadaalad fala taa oo macnaheedu la xiriirto hadii aad amaanada ku amaaneysanaysaan qof ahligeeda ah haddana dadka amaanada sameeyna inay u cadaalad falaan dadka ay u sameeyaan intaa kadib labada sifo ee muhiimka ah hadii ay noqon lahayd mid u cadaalad falida iyo hadii ay noqon lahayd mid ehelkeeda qofka ah waxaan inta si raacinayaa mudanyaal iyo marwooyin. Waxaa sharafi ah inaan idiin soo bandhigo barnaamij siyaasadeedkii hadda aan kor ku sheegay, kaasoo ah dan guud iyo dowladnimo. Anigoo oo maanka ku haya dhammaan maraaxishii la soo maray macaan iyo qaraarba, fursadihii la haystay ee qaar la dayacay, fursadaha ina hor yaalla maanta, iyo muhiimadda maalinka 15-ka May oo ku asteysan guusha gobonimada iyo awoodda Soomaali u leedahay meelmarinta doonista danaha dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan go'aanka da'yarteenna, waxaan ku qodobaynayaa hadaljeedinteeda qodobada soo socdo. Kow, waa maxay jiha cusub? Maxaan ula jeedaa sloganka ah jiha cusub? Soomaaliya waxay u baahan tahay jiha cusub, jihadaasoo ah dib u xorayn oo laba qaybood ah. Midda koowaad waa amniga. Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan ku dhac leh, aan baqaynin naftiisa u huri karo ummadda Soomaaliyeed, la geli karo dalkana oo la xoreyn karo. Siyaasadda amniga waxaa sal u ah cadaalad iyo sidoo kale dib u xoreyn lagu sameeyo hannaanka garsoorka ee dalkeenna. Hay-adaha kala duwan ee aan ka soo shaqeeyay waxaa ii suurta gashay halka ay Soomaaliya dhibta ugu weyn ka haysatay inay tahay nidaamka garsoorka iyo cadaaladda, kaasoo u baahan in la taabageliyo, la dhammaystiro, sidoo kalena la xaqiijiyo in qof Soomaaliya uusan taban wax cadaalad darra oo dowladda ay mas-uulka noqoto in cadaalad darrada wax laga qabto. Amniga, mudanyaal iyo marwooyin, arrinta amniga insha Allah haddii aad fursadda hoggaaminta dalka aad ugu aamintaan, waxaan hortabinta koowaad har iyo habeen siin doonaa aan la dagaalanka argagixisada iyo xasilinta dalka, annagoo u marayna xaqiijinta dhaqangalka qorshaha xoreynta dalka muddo kooban gudaheed, xaqiijinta iyo gacan ku haynta deegaanada la xoreeyay iyadoo loo diyaarinayo dhammaan adeegyada aasaasiga sida dowladda hoose, maamul iyo adeeg bixin, boolis, garsoor iyo adeega cadaaladda, waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka. Maahan keliya hadal, waa ficil. Qofka marka uu soo maray hay-adaha kala duwan wuxuu ogyahay markii la xoreeyo meel adeegeedu u baahan tahay haday tahay cadaalad iyo adeeg kale ee bulshadu u baahan yihiin, iyo mid la mid ah cidda Soomaaliya qayb kaga noqonayso caawinta arrimahaas. Amniga caasimadda, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ahaa duqii magaalada Muqdisho iyo gudoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaan marqaati ka ahay nolosha xildhibaanka qaran ee Muqdisho ku nool iyo sida amniga ugu yahay muhiimadda koowaad iyo xaaladaha adag oo ay la kulmi karaan xildhibaanada iyo shacabka, taas oo u baahan wax ka beddel weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad doorataan, waxaan dhiirigelin doonaa in magaalada Muqdisho yeelato qorshaha amniga caasimadda iyo ciidamo gaar ah, annagoo kala shaqayn doono madaxda gobolka hirgelinta qorshahaas oo aan xog muhiim ah iyo qorshe dhammaystiran ka hayo. Dhinaca horumarinta dhaqaalaha, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dardargelin doonaa isku filnaanshaha dhaqaale ee bulshadeenna
kor u qaadista wax soo saarka dalka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka Alle noogu nimceeyey. Dhaqaale lama samayn karo, amni lama samayn karo, adeeg lama samayn karo haddii aanan la helin cadaalad iyo garsoor hufan. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waa garsoor hufan iyo dib u xoreyn lagu sameeyo argagixisada ee xagjirka ah. Horumarinta arrimaha bulshada mudanayaal iyo marwooyin, waxaan tayeyn doonaa adeegyada waxbarashada tacliinta sare annagoo dhallinyaradeenna ku qalabeyn doonaa xirfadaha casriga ee waxbarashada, teknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Waxaan mideyn doonaa siyaasadda tacliinta sare ee dalka annagoo dhisayna waxbarashada hoose si midaysan oo isku xiran oo federaali ah. Shaqo abuurka dhallinyarada oo noqonaysa xirfadlayaal hela goobo ay ka shaqeeyaan iyo inay abuuraan ganacsiyo ay ku midaysan yihiin iyo sidoo kale mustaqbalka gaari karo inay iyaga noqdaan kuwa shaqada bixinaya. Caafimaadka, waxaan abuureynaa xarumo caafimaad oo degdeg ah iyo kuwa isbitaalla iyadoo saldhig u noqon doona siyaasadda caafimaadka heer federaal ah oo gaarta ilaa ay tuulo leh tayo fiican laga bilaabo dhallaanka iyo waayeelka. Dhab wadahadalka iyo nabadaynta Soomaaliya, waxaan furi doonaa insha Allah dhabo lagu wada hadlo dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale wadahadallada iyo go'aanka gaarista qadiyadda Soomaaliya iyo Soomaaliland, taa oo loo mari doono laabxarnaan, cadaalad iyo wax aan daah ku qarsoonayn oo Soomaaliya wada ogtahay. Sidoo kale waxaan qayb xoog saari doonaa tabashooyinka ka dhasha doorashada kadib, wax la yiraahdo post election reconciliation, dib u heshiisiin doorashada kadib ee dadkii wax tabanaya. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa astaan noo ah qorshaha siyaasadda aan ku shaqeynayno, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Allaha u naxariistay madaxweyne Aadan Cabdulla Cusmaan oo ku salaysnayd halbeegga ah. Sida ay siyaasaddeenna arrimaha gudaha u taallo ayay siyaasaddeenna arrimaha dibadda u muuqanaysaa. Waxaan la iman doonaa siyaasad arrimaha dibadeed ku dhisan danta dadweynaha Soomaaliyeed, taariikhda ummaddeenna iyo timaadada jiilkeenna. Waxaan jiha cusub u furi doonaa siyaasadda arrimaha dibadeedka muddo taas oo ku salaysan danta caamka oo ka fog dan shaqsiya iyo iskooxaysi. Ugu dambeyntii, mudanayaal iyo marwooyin, jiilka cusub iyo jihada cusub, haddii aan si kooban u fasiro, barnaamij siyaasadeedkeenna waa mid ku dhisan jiilka cusub oo aan ula jeedno awoodda dhallinyarada, awoodda haweenka iyo awoodda shacabka. Annagoo xusuusanayna qiimaha maalinka weyn ee 15 May, maalinkii dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay in jiilka cusub ee dhallinyarada xildhibaanka iyagoo kaashanaya gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka ay jiha cusub u jihayn doonaan siyaasadda dalka. 15 May waa maalin magac iyo madal leh, taas oo aan Alle ka rajaynayo Soomaaliya oo mar kale noqon doonto oo samayn doonta taariikh qor leh. Waxaa ii muuqata in aan dhammaan ka tegi doono taariikh dhaxalgal u noqota dhallaanka Soomaaliyeed Ilaahay idimkiisa. Shalay, haddii aan cudurdaar ka dhigan jirnay, odayaasha ayaa waxay noo jiheeyeen maanta mustaqbalka iyo masiirka Soomaaliyeed waxay agtaalaa jiilka cusub oo dhallinyarada ah. Ilaahay idinkii, waxaan ka rajaynayaa inay Soomaaliya nasri cusub, jiha cusub, jiil cusub iyo nabad cusub u furi doonaan. Eebbaha ina guuleeyo, barnaamijkeenna ha guuleysto jiil cusub iyo jiha cusub. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.